meeqmaran ku dhahay aniga soo daahin gabalkii tu sadexan guriga ku soo xaro meeqmaran ku dhahay ninkee igraal noqo ani roobkaana ay u imid meele ma soo daahi laheen ma soo dhaqsa lahay markaan adiga waa ka dartay dheeshan adi la baratay iga dhaaf ayaan ku dhilay dheeshan noocaan oo kale igraal noqonee mu dhooyo saliim maslaxay farta ku taa adiga fadhiiso DIG waa u dhameeyey David kashkiisi waa mahadsanta walaal adigaa mudan nanu ayaa u baahnahay bukaadi wax yar hoosha waa inaad si fiican u qabtaa Tony iyo David ayaa ku doonaya. Soda. Way. Waan doon kusanana. DIG oo dhameyne. Borsadan qaata. 50 milyan ayaa ku jirto. Waa maasanta ayaa iska leh. Maasanta ma haysay. Asi ayaan wataa. Stephen iyo Robin ma kulmi karnaa? Labada. Ciidankaaga ayay ka mid yihiin. Ii sheeg. Haa, waa ka tirsan yihiin. runta taa idiin sheego tanu waa jawaab Stephen iyo Robert haddii afkii dambe laga maqlana idinka ayaa dhimanayo hadeer waa idii digi haddaba boorsadiina waa tana qaata raaxeysta orda dhaqma waxaan ku wadaa diyaarad albaabka kasoo galeen ya ehe halkan kuma soo degaysay runwaygay kusoo degaysaa haa lama dambir intiin baan naqshada la bedelmay waxaan ku wadaa alaabta kor ma laga soo saaraa wali waraas laga soo saaraa kor laga ma saaro oo waraas laga soo saaraa kor macna laga leersaa ya ee waxaan ku wadaa kabaleeriyalka kursi may qabaan iyo ii sheeg bar kabaleeriyada hadina hostess
hostess oke waxaan ku wada alooley ma laga hela iyo wariya wariya mesh ma laga cunaa horta diyaarada maxaa ku daarin maxaa jira maxaa diyaarada diyaarada tarin maahan adiga maxaa kugu dhacay adkaal latarka weliga diyaar ma ku tarin la rajirtiye waa kana fiora wadata nin tarin sugo ya amal fiora tan aqof kisna waxa abaay qabta maana horta wariya bax wani salaam ma waxaan ka caawinaa adiga en idinka elborka 100 musqul ku taala ya macnaa waxaan ku wada diyaarada shimee ima heesaan ii sheegba toban daqiiqo leh kariman diyaarada iyo gobolyaal badan ee Soomaarti waxa diyaarada traffic ma jidka joogaan maxaa mal celiya diyaarada ida traffic ma akilo suubiyadan sheekadaas ma keetan ifiir booriya ya adma waan tahay haye waa baxay fiiri dal qurux badan wada tiin bay waana la soo tolay inta ka soo talateen ii sheega meeq sanan jirtiin ma sheegna anaga sanadkeen ha macnaa duqa tiin ma wakhriyeysin ya afka xira di kala diyaarada soo tagay waan igalay iya abo kana dadka dhanka duban jita osles na kharaa qab kala ma dheera dhukla wax salaam fiyoran ho ay kofi waa la wata borsna waa la wata kaba af dheerna waa la wata wilibe en mudane fiiri aniga boskiga waxay dhahay mugtaan inaa imaanayo ninkaas muddo saddex bilood ah beled ku soo wareejin kan kaal isma baahdooyo bajin mis qaba kaal atooy waa kul hurmo meel hurmo sidde maya macnaha waxaan ka wadaa beledka inaan kugu soo wareejiyo oo ku soo dalxiisa liga rabo saddex bil haye diyaar waa tahay ama leelano kaal kan herbaadiin waa ikay ay sasra waa us ana mab ikka saay wariya hoy wariya war kaal anab makaliti tabaliyo kaal goofo dheero kaale laakiin kan ana ashir u dhiga iska dhaaf ade Oriya hoy. Day hay abo meshan sokol milan arq. Wiliga ma arkay min ka amal. Aniga patroniga waxas amar igu sii ina balad kale kugu soo wareejin laakiin hadda min keega ku keeni iska raxeso. Hoy. Meshan bi wa iska socdaan la iska shidan. Kursigan ana iska lamagta miiska raashi wa iska saareen. Allo baye si amal. Oriya hoy. Oriya hoy kal oriya kal bay dhagaysanay oriya. قال دبال ما كوره كانك نمسجين نجي القهوه وري على المحي دغس توري ابو هالبل لا هذا المحا اقدم ايكلي سالي بها وقتو قال هذا الله ورولي انه لا هدي وري يا بحوريا حتى انكو كسي ابو ددك او حفاي مكي قرحنا سلام عليك ددك او لحدلان لكن نكان في عن وابو إكيا محس إلى هذه اللاية هاي محس أقطة إيجليها أنيقة وإحنا مكالين كان علو باي أبو سانان رباية أنيقة سانلين ربا إيا إيا بلا محاوة أوه هلو يسوي هاي ميسكا بريجن ابو معانو افير به وقتو هالكو مرلم الى هذا الشيء وحمي اي شيك تيدو سان اقل ما كلام حادة اوكي الرايبونا ايسو كشتا انت ليسو في نستو علي عبوسا وكورو فرد يامان الى هذا اللوسد وريا هوي وكورون تاي الى هذا اكن محا هذا المجعل مي اسكالي اسو امو سمال بالي المام كي نالا ايكو خيلي هاي لالا كم حد داري اس wara wa quranta bin albaaka ay u soo dajin hadii kale wax ku galay arkeysa hadii xanaa khaatab wax ku sheey meshan anan ka dhayaan ku dhay meshii fiiri hada waqray ko lamo saddex abo lugtaada heesta wa ku tuuga halko mar la ilaahay Stephen Robert ya ayaan u baahana allo baay ka kam ya way wariya ya way abadnaane kana kulay siso amus na hal mar markii af iskala furi Stephen iyo Robert sorry you weti wadna in si staji masrabakan abo toga abo abo dadka si dhaaf toga ya kaba en maxay tirin aadan maxay weti si shaqba abo dadka sma la arko laakiin waxaan ku haya group ee isla shaqeeyaan isku fiican yiin ku ogaayaan ku kasa group ka soo dhaqan meesha ka heli karo maxaa u kasi waasay subax igay mar allo ba igay ah abbo ani waku geeyaa dhimasho maraw wili ma qaan gaarin moqta laakiin ma leeran ka tisa adle tagaysa ma kaste meel ka dhan leeran ka tisa
لكن أتوقع كويدا دكاس أبارها دي بتوت معك قلي هاني إيش هذا؟ يا لكن هنا صبنا كوفيدا نباور هو إيه ما تذكر ماتني كوفيدا وحين أصدق استمعت تبال مات ستيفن إيروبر ماركينو تتخطر أي وطن ترى من أثر تنسك صديق لباس كريج لا كوري سارين أتمعت كوفيدا نا أتفق بالكلام أكيد كوري فلانة ما هو لوني نك هاي سارينو okay midada kale hadii kortid magacii aan u sheegay hadii kale waxba way cabsahayaan hey yaata meshan ma ka soo doontay waxaan rabaa walaalkaaga inaan qabto shugan qabare korta gama okay danta akala la wama shaqayn karba walaal thomas qof aya ku baahan yuu ya kulkul maraw yuu wa hey قال حق اللي ماو اوكي هي ما حق قطه وحرب سكون انا اقولها الله هالو هاولال وحي لا جوجنن ستيفن ربد رادينايو وحليا وحن وهايا قرشه فيعن حدو ستيفن ربد قرشه وهايو نانو اي او تيغلا ما هي انغ منو ايمان لهن ان كاسي وقتي كا دومن اسكرادي waxaa laga yaabaa inuu ninkaas qorshe kala tooto waxdi loo bal magay iska tagay oo dhayo oo dhax yaqiin fiin adiga Steve Robert Oakley ayaan ku weydiiyay adigana gaajo muusiga u sheeg dhalay soo dhiib ఏంట్రా చెప్త అర్థం కావటదా బయట కళ్ళు మాంత నసీబ్ అయ్యాల్ దాదా వాహా తు సో అది మస్కహ్ దైద ఓ దగన్ అదాను కు సో అది లహన్ ఓం ఫ్రమేన్ లహా అసహాబై ముజిక్ నో బిలావా خطر اسكي دغه مي منك اما ودا دين حاكم كو تموي ابو تدادا يرشد ابا اي قبات كان عندها اي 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 ازوغا بنيا سوسفدي ار اسك اب وفورتس انت مكت ولو سوتك دبي كستم اسك حاجه اسك غدتي ها ها قلبك اسك خوس ستيفن روبر انا مكي يبيتي انت لما اي فديسيسي ستيفن روبر بتخانم كي دوس خطر عمل يده او وينك سالما ايه عيال بيد بيد لما ايه ولو صوتمي ولو صوتك دبي ورجو سوريا نو جو سوريا تتشوريا كا ابا اي خبط كان محل استك ور سو جو سو ديرو كلاويو سوق وقع براي كو لم سدح افر شم لحظه ومن ترى تاي واكنا وانا عبس النساء انا لها بين ايمان في انا لم ترى مكي مغعي مخلا واي غريلا يانا كوريا ابا اي خبط كان محل دا كسو صوتك ده هو صوتك gaanta iga kartay be abuu macno iska fadhiiso kaalis kan xisu abuu aan inaan ku wargeliyo waa iska bareejeyaa suqbe Steve Robert ciidankiisa dadka idinka hadal kaal bar khabta amal si soo jeedi Katrina kef ii kala mi weeti senti kas ay weeti leed saar kas waqtuga abuu marka la ay weeti hadan waa ku tuuga kasta iska seex bidaarta ay xanuuno samaanta cashmi ay waa ku tuuga iska seex bax arad waxaan dhahay macabsatay lay ori aan dadka kimi magacii maqlan waa rooran wariye tabal mata maxaalatan besdan لا لوش سقطت ما مقش اباي قبات كان محمد لكن بس يا فكرك انت اقلب قشان لا لدي لدكيسنا وكو سو اغاد حتى لو تغي كرتان قده ادي مي رايس انيغا بس قدمي اي بس انت ما اوقاتك ابي مدله بسرا ستيفن رودر كيس كيس ايو بارتان كو هي مره دبنا وخا دحد ابي هويدي ايو وخه ودير سن حريسته كبعد ادي دعوه ما كنت بس مركز ما عندي دعوه كو كنت يا دتك سويدي ابي ايو هرو ودير عندنا ارمود فرقشت انا ادري gabadha walaashila maxaa u dambeynaya felkas mid iskartaani felka ayaan u baahanahay wax lagu tusay ma laha yaa adiga gurigeena nooga bax intee nooga timid walaalow ku bariyeena aniga uma baahni dibaato afaaraha u dinna marabno adiga qalad yaa difaas maraba aniga hadal aanan dadka sanaga abeey gudeni hooyade halka walaalayaa i hare ma doonay in liga dil aniga madaxaaga markaa hadalkayga hadalkaaga maraba aniga Steve Robert ka sheegayna ma naqaan please gurigeena nooga sidii walaashila maraba aniga wakaa guriyaa
marka hore hadalkayga si fiican u dhegayso kadib waxaad u dhigtay magaca keliya ma isku qorna ha sabir lagama hayo dadkaas maya wejigooda cid aragti ma laha hal qof oo keliya ayaa arkay qofkana waa ninkan naano ayaa layidhaahdaa ninkan waa ninka la shaqeeya steve robert ma hal qofaa mise waa laba qof waayo labadaas qofna awood zaa'id ayay leeyihiin waxay rabaanna magaaladan way ka samaystaan dadkaas dad loo geli kara maaha sideen ku heli karaa marka qaab ganacsi ka waran haddaan ganacsi aan la sameeyo haddaad ganacsi la samaynaysid hal wad oo keliya ayaa ku banaanan kara waa maxay wadaas cid kale maaha waxa waaye naanu gabadhiisa magaceedana waxaa la yidhahdaa nandani waa gabadhan sabarkeeda waa kanaa magaaladan waxay ugu tagtay gangistarnimadan iyo waxna ayaa nacday waxay tagtay bangkok meeshan waxay ka furatay iskool oo dansarka ah nin ciidankiisa ka mid a thomas la yidhahda ayaa wuxuu daba dhigay walaalkiis si jecel beena ugu abuuro kadibna meesha uu ugu ilaaliyay gabadha bangkok waa okay Dream girl, I'm a fix.
أبلغ له عميشة ورأيك ورباء دوريك أبا مقعي بيير الله دي الربن دولي يوعي كرتا يا وقت سلام كذا خاجة يا ميشة أمي يقول دالس أبا عيارة ربعنا إبرت أنا معلمة داد مية أنا كو قيراي تبتي ميشو سيستيقنا أدي ما بتيت مية كما بري هرتالك هليبا ما أنت حركات كايام كتوسايا برينا عيارة يكو بلابايا ويا وحبك ما خبو شوشو الو باي ايه الو باي انا ما قايق وحال يرارا شو شو هي اديك اوكي علي جي سعلي ايتي وقتو ايتي انا صبر دينان اوه كالي جا كالي مع المدام هذا وقتو قايق علي له ويا سك وقتو قايق اديك دتك عيار برتا مسكون فوق دتك برتا معاوي يعني عيار برمو اكميا سيري انا يصير وريا بدي احكي دو مدك دو سي سي ملبا ايشي موسيقى I was so good in the seven summer. I bought my son, or some my popper. I taught it. Hey, Zuba, Rup, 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 حوريا دورك كنت كنت تعمل انا يقود بولي ساميا يا رمش كواي كلها ايييي قبل افكاك ابا برينا قلسك وقت فعني مو اذيك ماش محوكو كيني ميش هيكرتا انا عدس غير المعكلقة ما ماش قادر انا ناك جيني قطي ايكيني ساميا ما انت بحيتر متقالة زبالي برني كباتش كباتش تي كينتي كورن يا اذيك بادنا يعني قال اذيك انا محسك ملسنة جيركا صوت لستك خطرس ملسنة قفا قيدا يا مهو قفت اذا قفت اي قلس وقوي انا نبتركي قفت اسمكين اركي ما اركي وقليكو ساخي قفستان حليده وير اصع ودومن نلشيدو اي دمتا اي قفست دمشيده بك لا حيا دمشيده واي ميا وري انا قلت كوريا بحا وحتى مال وريا وابحدي وديتها على وش سو دستي مرخانيس تاسك سريت قتل ماس ملسي وريا دتك سلات كان جوغا هندي وريا اون كان رمان بدار لاني على الله على وريا بس ازدجي حنا اكبر يا بس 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 على وش اي قولن بس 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 ازدجي حتى انا طلع كوسيناي هي طلع كوسينا متقانا ها توكسيك سيك بدي متى وحبا قفت اسن كنا هل اسبوع غدي مركنا ديكو ودري وا كبيبي بس انا قعدت كديغا وقت ترحيلا انت انا كنت ترحيلا سي واحد لو شكامي مكسيست انا كوسو شكامي وحك عبسن استي كيلر انا ويسات دافا هي هي اوكي واحد قرب بسنس وانت فرحسنه لو دوقا ديار ديار واك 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 ور اديك ما هو هي قال اديك خدا ما شا جوجتك ما وسن انا قال له باي تم حي دب ديك انا قبل اسكن سيا صوص عادي انت في ديار صوت ما كده ما لبدان عيار ثاني يا بلا ما هي بوي يا هي هي صوص اي فير نو هي قال له باي مسك شي حي انت او سامبا هي الحمد لله بوي سامبا بي ساندي قفت عادي ما وريا ماشي انا فيرنن لو بدي دين رتصو فيري اوكي افران لخو ما تسنيت ان سيدان سومين عيرت سو راول اها اديك سو اكشن كما تقاني سيفي عن وين ادبرتا اوكي سيفا اكشن قبريا بريانس اركينا اوكي دوغا هاي اها حقا معتك فيرنسا قفت ما تقول شيء قفت عادي ما هذيك مقعا حقيقة ما ده ما ده هذا الشيء حضوا مصنطة معلومات ما كل هذا وحسنهم ويدي هاش رقود ريوكليك صباح
telepon. Hai. Ah, habis habis. Ani ya. Alamat ilo mesen. Ani, adik isku sana. Alu pa ini bentuk nat. Mau ambil apa dek? Ambil apa nak? Dance dengan orang. Oh, dance ya. Sos Oria. Ayo, wakan ay. Wakan istirahat. Ayo. Firsi ya. Ayo, itu sebe. Kau, labo, sedah, afer, shan. Joji, joji, joji. Lah, entah tawa, sidit. Kama del emar ke terus lab waye be hisab man jogna ay fir waye arba rupa kale akhri atul suba suba rupla ma kujire kas ma del suba rup ma kabach kabach ka fi ambat ay mita kala tan kutsa da tan ay hatse hip hop hip hip hop tadan hop hip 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 hop ya ta mirbe aniga barbu deba disku arkale hore la iska dhimila kala fas dhilay wari hada ajus amul dhilay aniga ciyaartada wax sheegay ma ha alma ajus u sheego sa ala ba ciyaartada khoshin ki ku sa ha alma ajus abaha ala allah kuma ku jecla ma xasnaan ay ay jalaati ha atoro ko bimaal maxay ii kaanta damaanta waran imaash waxaan ku keenay hee ayaram kii soo baxday meelahan ay maada hadii imaadane waa taas oo mujeed ay maanta waxaan rabaa wax walba inaan u sheegto ma fahantay orod markii igu soo wac jicilkayga oo sheegay wax ka cabsan ana garab ka taagan wax ku gaadhay oo ani salaami akhyar ay walaa shee setan fiinti do kistayir inaan kulu sheeran rabmi iso jogsitido alqomar maxaa tabtaana ya santan ay soo tayin jacayl ay kala loo ana ay gartay ku tagi karo ku tooga wax yar abay ana nagaraal na qeyg shirko yaran kale yah saaxibkayga ku raba ator baba he kale wariya atrish soo socodne hayo waatana qofta ku soo shaqay mi mujaddido ay kidibna maxaan sameyna I love you and not the ball ma taa say I love you de I love you ma had ku daa I love you adisa no I love you yang udah hamar ayo desa waku jala wakahli yang udah hamar alamai anda hai alamai dilihat nih naik ku sosial media naik ku kene hatur alamat terpak sih betul sih raja sana teh udah saat kena teh udah kofta nang ku kene uria alik mau bangta anik kofta anjala kofta wek kat pesan teh kofta kurang main mesu kuasa kofta lagi mana iya iya saya kira makan teh alamai alamai kofta waku jala ide ah alamai dilihat oh anik sih kuasa kofta laakin aniga ma farxuna aniga ma indhiga waxa yihiin aniga ma saaxiibtii si qurux badan tahay fiiri kaastan ku dhigaayay le madaxa inta ka soo qabtay aniga lugaha hoostood keenay mar dhaw u fiir salaadi yaa adig waa wi fahmi laadihiin bu ma fahmayaan dadkan ah way ku dhacday kaal adiga aniga dhabax ma ku dhahay indhiga ku laawda kaal aniga qofan ku soo shaqaynay alma ay bixaar alma ay dilisa sarke ma saas naqdi baxiga tag min keegi igu tag intani ana baaro sabano ana shukaan saale wadidi kalo kubiya marabo horta halkay ka dhigayso hee tiri nandani lacag ii leedahay way qurux badan tahay ma fahantay ahay ku xalayaba dad badan inay horu dhahayn waa ku jecla waa ku jecla marka aniga ismaal cusub ayaan raadinay marka xalayaba sidan loo ku helo waa xeena cusub marka igra la ogbariya iyo kul rbaahay ha abbo inta si uu maadiyan ku dhahay aqli loo waa naqtiyan ku dhahay aan ku dhahay wax kale xabata aqligaada ku dhahay wili bas is naqlin kase sartaasas ka dheeraad aqliga ka warne oo ma santa fiiri hal asan kale ismeeno hee landani aad xushiisay aniga inaan jeclahay inta soo kaliya taasna waa ku soo biya laakiin ma tan bisas asu binat ya waqtu gatiya mash joogta mabta hadii mash u fadhiix is way dhamaata marka la tarka balan way galan saa ku dhamaadaha madaxa ku dhaartay saa dheero bax waa heshin intani kale martan ba malir baha intani leem oho ana hada gacanta u soo galiya ti saaxiibtiina mesha joogta mesha martan ba dhin dhin isba arub kula ma bishii xasna qoyn waa Where is Nandini? Coming, sir. Abo. Hagi gabadhe idi. Fariso. Abba adu isu sheegin. Halkan maxaad u timidna? Niyada iga soo dhacday. Adigana man bay maaday ugu iman.
سيدا سرتي أيام كوي ماذا يا قبريد قبريد واحد إيش أكتها نيشان أديوك تبانكوك خوف كل يبقى أم إت أديك إبكو قيستي مجرتها ما يا أبا أنا ما شيء دوام كفرح سناي عد إبتنا مجدو أوكي أوكي قبريدي إن كور هذا إذا قصة ما يكون لاريو أبا وحس كم هلاني كا وحمر كورك هذا صور ده راده بو وسكورت كان أوكي بيت ملك قبريدي لكن ما يوفت أسمها ها أبا وانكا هو عمداس وكبر يا أبا اسكبا أوكي هذه تقابين أوكي واسكتان ربي أبا نانكو قويستو هدن وكاسي تيجي أوكي قبريدي باي إلالي هيا أبا والله بها كوكو دايا دي تحجرو بنانك استاك قفني يوسو قد بي انتك صوبحي أوكي واي هي باكو لنا ديفي سو هذا والله ننو ويماتك محسو دوني waxay la tahay inuu naga shakiyo saasan deynta is ilaali okay walaal okay okay anay goobta hoy fikran aan dani mko helisi waska dik khobisu sa banana kala bixsa nabat okay جيلوس انت هاي سعلني سكانا وتقانا لصور ماي كبا وي عذيك ير تير شوشو ما حد سمعنا سعدي هدي كلاطو شخلان كاسارة يا ماشاء الله نت كتكتا كتك ماشي يا معك يا مر لي أكو قر يا أرتي أنا رب رب أكو قر أي ما كي شيء نادي قر قطان أنا كأي إيه مسير رسا لكن أدي قلبته إمامي على لو شيء وا باي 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 ما حد أنا وربح لك تك باي باي قال اتسحر ما طيب مروه بنندني عرب انا كو شقامي تنا مال خلي يسو بحس انا هاي ربطا حلوه تهم بلا هاي كو حلوه تي هنا حبرتي اي ودش قرح وا اوغا ان لي هلاي هنتي وا كو شين بدار لك ان على الله لا لا ربا اديات قطر يا تافير وكبر يا هوشي هوشا وا كو فوه ابو معانا وا كو توغا بس اي وايه عقلي عقلي قرح لي ده هاي هل ما بنانك صبح صاحبك يا رب انا اسكل هضله صاحبك محرب انا شلو ضدك لحدي سيقع باسي حتى المحور وينو سمي مانتي وروحو يري صاحبتي ايا كاقو عبضر ما يا مانتي نسكرها لقي لي سنبا وحكا المرة وقتوها اوكي رأي كالي هي وريا ننكا اسكات قاعد توقوها يا مؤدوك لا فلوحو ربع سمي ساب سينا جانس كان ننداني بهي لله يعني هي وات وكجعلها ادم حواء اتوي وقتوها وكجعلها ادم حواء باي يا قال مر كلمة حتى لك عن يخاطر إلى البحر صاحب حمى تجسارة تيوريا أنا أمس أنا وطار أنا أمس تيوريا وإيو مسيحة تيوريا قال لي حتى فير قفتان من جعلنا ها مايا مايا قفتان ميل رجعنا هذا مو بالله هنبه وريا قفت انتين لا دسي وقرح بانت مجدد وريا كو عرور وريا وحن قرح وما أقال أنك الله قفت أنجع لها لكي وده صعد ملكنهم قال لي قوضة هي أسبوع دعايهم كلها قفتاس اندحتا شوف يعني مو فين قرطت هي عادي باش انا قلت لك عيال اذا قتل عيار وريا اديك ما حدسكم ليس مروا بمركه ديريكت ما حوي شي ثاني ما حي حسان يجي شي انا امان لا ترى عندك السي اي وكل سي دفتح انت وريا دي هي ما حد عنا ما حجرا حتى رش خشاده ودي دقيقه ايش لله يا قبلان انت كفول حنت اي شيء مرر بضن ايان اركي اذيقو واحد كشي قاي سوى صور يا هال هاولي هالي قيلي نقسم حي غفيرني هال هاولي يا يا
الله هذا سو استغفر يا اسكراف اديغا اني واحد ما هو اركب هذا الكيس اسكراف قبل انا انت صدف ما انا مره كنت بصبوص لها ما عم بدن يوقع اي الله يا ولي باصدي ولي رفاصدي يا ابو اي تي ماركنو هي معكوس مس معكوس مس مع هيب هوب هيب هوب هيب هوب اكبر انت دي سي شو مس ماركنو هوب ايه هوب ايه ابر يجي دكتي انكو داي علي قاعد نصير لو ناك شيء ما درعت يا ناك ابو تري ما يقول عيني قبل يد ماشي يقول عيني تاس تقص صبر يا قلت لك دور ده ده مرت ثنيا ايش هو ربع اني لك الرادي مو لندنيا ربي لندنين هذا اي غير مرتي هذا الشيخ ذا كنت لندنيا الو باي لندني دو هي لندني وسو صوتها عدي سو صوت انا اي لك شغله انا الجري هذه هيبه عليك لابتوب كي كانت سنا هي سحودي سخطر طيب هي يعني مدينا كلها شو يا مريا هي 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 حدز هي لندني قرني ما شيء ما ده هذا اللي هتم اتصلوا عليه تشاو ور اديك مالك استم حق وجرتا صاحبتي وي قروح بدتي قروح بدتا ايذا كو اكونا مرك استم حق وش شيغيس انا قرني كو دا فضحنت يا كو شيء صاحبتي اديك اني دا قروح بدتا صاحب صاحب ور صاحبتا حتى هو لو بدنا قفك قروح بدن ايا لا اركا هلكان اي كسوغا هو صاحبتا صاحبتي ماشي انا ما كرتو كورغي اي جبتا صوما اوكي كورغي دي شيك انا كو تغاي اوكي ادريس كو كان لو باي عاوي كسوغا و بلان ان انا عوض امادو اس دياري ما حكو دعي هي ايشك واو كبح يا سنه ايران sanax iron adan gurigiisa sidan aan ku aado ka waran so okay ma hana adan qurux badnaana ani waxaan ka faa'iiday male horo igu sheeg saaxiibtiis in ay igu qurux badan tahay maxaa sameeyaa aniga saaxiibey aniga tala ku hayaa adiga soo jeeso waxa macquul ah ninka saaxiibtiis inuu saare ay xirato marka adiga action ka bedelaysa marka dabaasha ayaad u xiranaysaa marka qatar ayaad ku soo baxaysaa super aniga ma arkaa dabaasha xiranaya adiga محد حرم وين سنة صحيح بيها تكور أنا واحدة لمن وين أنت أنا هالكون كوم وقلنا لكن أنا محاولي مو بس أنا أنا عبانو مني من أي يا أخي محاولي مو سلي سنة وحن قشتي شيء وحي سعر كل غياله صدق شعر كاسن كودورين يا أوكي وأي قشة friend Bad. Wow! Super! Rumiana, ha, adiga aad ugu qurux badan tahay saariga waxa laga yaabaa in isku dirtay quruxdanta ka maserti iyada. Iyada haddii qurux badanad ka war iyada soo saarigeedu suma daldaleeso. Ka waranay saaxiibtan dib ku dhacay. Wow, shishu. أنا شكلها سمي جعليا وأد أكتها ترتيب أفكا قدم بنا يوصل لهم آه واصل صعدة لو بي بيسوكش جوك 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 قدال بح يا قدال بح يوم كلها قدال حاول متقنع ساحب دي في يرا آت اي اوجع الشاينو ساحب دي قرح وكل ما فيرست كلاس انا ما كويدي ما يهدا ويدين حتى انا كو شيغ لا سوما او انا ات اي اوجع شي واحد اوغاتا بالادن كاني فيورا وباهين فيورا انا اوس بالادن كو باهنين يا بنادنا مرك انا ايش كترت حق فريس مرك اوكي سويت هات مع بدن ساحب دي يا كوتنت وحرتا صحيح انك قادته قال صباح وكبر يا هلمر اصل كل ما صحيح اوكي ان حيت لانك مصوبح كره قال مرك ادق ذا سوقل قال هاي قال لي قال لك ارسل هاي وصص انا قال لك سوقل روح ادق على يا بدوني يجي تعال انت ادق بري واحد انا
saaxiibadeeda sii jeeso. Aniga waxaan ka cabsanahay saaxiibtiis inay iga qurux badnaato. చిన్నదేదో మనసే మని అన్నది చెప్పున్న బోలో
ఈ ఉన్నది లేదని తప్పులు చెప్పడమేంటో నా గుండెను తప్పున పీల్చక తల్లో అంతులేసి నీ రెండు కళ్ళలా ఉన్న ప్రేమనే చెబుతుంటే రెండు పదవులా తిప్పి మాటనే చెప్పనంటి నా మీదొట్టే నీకేవో మనసుంటే ఆ మనసే నాదనుకుంటే లావి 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 బేబీ 1 4 3 సిగరు అల్టిమేట్ నా పొగరు నువ్వు నేను ఒకటైపోతే కేక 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 మా మనసు నీ కలరు మస్తు మాసు నా పవరు నీకు నాకు లవ్ అయిపోతే కేక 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 adigoo keliya ha arima saudida marka kaga sheekeynay xogaa adiga wax ay dareemayso soo ma gudaha calaashan ya ku sheeg aniga wax dareemayna adiga horta soo dareemayna wariya eh aniga markii koow aan ku arkaan buu jeclaad moqtay markii koow ha ma xaqbaro ugu sheegays ya ama ku gudii jeelay waa binti hadda ku jeclaa idee please idan hadda seen ku sheegaa labadeen gooni marka u baxnaa ayaa wax walba ku sheegaya markaas ay sheekadu macaantaano gooni ah ha soo saab yaa intaana lama soo karo waa ku bariya idee waa ku jeclaa adiga fiimilkayga aqoon u maliid anigana fiimilkaaga aqoon buuxda u maliihi okay yaa bilaabay marka ii sheeg adiga okay marka hore aabbahayga aan ka bilaabo aabbahayga waa LIC agent ma fahanti ولم فاهمين لايف انشورنس كوربوريشن اجنت اوف اندي واي هو يعني قول اي جوكتا راشين اسمين اسمك دا قال قطر ما ان واي كو داي بس انا بومباي ما جعلي وان صوتك بوق ما جعلي بومباي ها اديك رب بومباي ما داي ايش هيك اديك ثم ايش هيك بوق ما جعلني اديك ور انا غير فوضى ادونك انا نعبناي يركي ودو جيتي bulka banaankiisa waasad aan ku wada sidoo ii garaacay gacan xataa uma qaadan aniga saaxiibkii mararka qadowad arkaa madax iyo kub kub iga siiya aniga on iska dharbaxa oo keliya runtii aan ku sheegay aniga ma jecli dagaalka aniga ee waxaa soo dhan waxaan ku weydiiyey aniga aabe waa tuugu weyno bumbe aabe magaciisna waa nanu wuxuuna la shaqeeyaa tuugada waaweyn ee hindiya Stephen Robert marka aniga fiimilkayga waxaan uga soo fogaaday inaan helo nin fiican oo dabeecad leh oo dadka sida loola dhaqmo yaqaano waxba uu haysanin aniga waxa muhiim ah inuu jacayl fara badan isiiyo taas ayaan ku qanacsanaa aniga adigana haddaan ku dhaa tuuga weyn ayaa i dhalay ma iga xanaaqdana mayme sidaas ma ahan بس أنا بوس كاكاتي أن جوجلها ضد بدن أيان أحسان أصملها لكن أديك مسامين كرتك بر عدن أيان تتر لها ما حاسمة يا إيشك سيدان ضد كام كتر ترى أوكي ستيفن روبرت ويجي قدو حيقان أوكلي آباها ماركا سفر كودا دان هلليهن بولس كأيان قد عويلي هن ماردي كواس الحرنة مغالا ذوال نصنها عد عد ليس إيو وحلا دعاي وحصدن وكذا مالا وان سمينا يا عني أذيك هو الحن إيما الدرين هو الفي عن أيا دي درته وحول بدرت هذا أيا وان سمينا يا عني بلان يا وابلان وحول بجعلك يا قدرتيس أن أسمينا وكو جعل عني أذيك هالمريدة idano ku bariya wa ku jecla idano kale on ku jecla wax ku dhaca adiga may waxaan ka baqay aabaaga ciidankiis inana arkaan waa macquul midaas aniga hadda meesha tigidka ayaan tagaya bambe ayaan tagayna labadeen wax walbana meesha ayaan ku dhameystiraneena okay macna jecelka labadeenano صحيح ماشي عيالته لو برت مكان كوغا اركي ايام بقى انا كاشكي
inaad adiga nandani jecel been inta ku abuurta adduntaada ka dhammaysato dhegayso steven robel maxaa weydiinaysa ii sheeg maxaa tahay yaa taa iska sheeg adan kula hadla acdermaan ninka maxaa u baryaysa adiga war dil aan kuna dil naga dilniyo ilaa hadda walaalkii telefoon maiga qabanaayo ee bangkok telefoon u dir soco wariya igoo raqaab hay walaal goorma timin soo gal goorma bangkok ka timid abo okaadi darool baawurka banaanka igu soo bixi anaa soo baxaayo okay soo fadhiis fadhiyan ku sheekaysanaynaa okay hay hay walaal bangkok maxaa ka soo heshayna sidaad u sheegteen nandani waa gabar fiican markaad ayadaa garab siinayso sabarka maka helana aniga ayda imaanayo balse waxaan ku xumahay antoni walaalkiisa david ayaan meesha ku dili aniga bangkok markaan joogay kulley hadda sheekada way dhowdahay sabarka maka helo anigaan ila soo socodsiinayo waayo dadkaas da meeshan u arkaan waa khatar soo dhawow gabadheedi soo dhawow aabo baruk amadani maanta shir mayaan leeyahay ah kansel okay waaye mudane waxaan kuu sheegaa waxaan rabaa gabadheedi maanta inaan wakti badan la qaato ma fahantay okay mudane aabo iga raali noqo qalad ayaan kaa fahmay sidaas darteed ayaan kaaga dheeraada dhib male gabadhe aniga bangkok markaan jooga aabo dad ayaa i qashqashaadeen dadkii markii aniga afkayga uu ka soo baxay stebod rabod iyagoo dhan way cabsadeen aabo asxaabtaada waa dad khatar ah ma runtaada aabo asxaabtaada waa khatar waa dad laga cabsado aniga waxaan ka xumahay aabo markii hore waxaan kuu fahmi waayey aniga laakiin aabo waxaa la yidhi labadaas nin qof sawirkooda aragtay iyo wejigoodaba ma jirobo aniga mintaas ayaan la yaabanahay dadka kale xaggooda wuu ka dhib badan yahay laakiin gabadheeda xaggeeda maya ma jeceshaa gabadheeda inaa aragto ha aabo waaw aabo ninkan waa nin khatar ah waxayba aheedba filmaanta boolihuudka in lagu soo daro hadda aabo waxaan ma runaa dagaal khatar miyaana kan halo rushi akhbaar fiican ayaan ku ahaaya aniga sabrad meesha ii sheeg adiga sawir ayaad iga codsatay laakiin muuqaal video ayaan ku ahaaya aniga hadda ayaan ku imana xilligaana hadda waa shan saac sidee iigu imaanaysaana beri ayaan is arkaynaa labadeena shit isdaji maxaa kugu dhaca adiga aw video xitaa nadaamka guriga ku soo gashay isheeg aw videoga yaqi tartiib ya aaba jiifa itusaya ku dhahay yaqi aaba namaqlaaya aamus see kaa noqotay adii anaa ku siinayadhaaf yaqi si shit egalaan waxaa ku baryaa itus videoga please ukubarya ma sugi kara itus hadda sigana waxir hay waa kana fiiri keen
ستيفن روبرت إن أديشان إسكادا فكر كيس حتى ما تابع كرتان مرنوبة. وحنا ملينا ولا لنا ما ذو صور كين وذو. يا تينا ذنك. وحنا أني ما نين. يا راشين أن أنه. يا مايسا. راشين أي أوبان. أنا راشين ما هنا. راشين أي أوبان أكويري. يا. إيه أتقع مصوريا. إيه. فدتك أباها كنت أنت أنا كنت ما تمي أدوني سا. وحنا إنك ربا. وأكون قف كل هذا جرمشة يمد. أو ستيفن روبرت. ستيفن روبرت وركي سا نيويدني. ما أخانا. وأكون قف كاسي شيء بأكويري. كلاوريا. آه وين كملنا. نكان واحد مودا إنه جاه دروال كذا. لكن وحو كمدي ها أنا قاعد إن كيجا. يا وحقورن انا رنت ايشك واكوما نيكا كويمت يا نيكا كويمت انا ميما نيكا كويمت ايشك انا ميما واكوما نيكا كويمت وريا خلاف يا واحد دافا يا مجرتو ايشك نينكا رادينايه ستيفن روبرت يا ايشك وريا واكوما نيكاس مي ايشك يسامس مش لو بدنا ايام كودريا مي غلط اوكي اديك سا واخكم شيغيس saan wax kuma sheegaysid laakiin wa ina wala shaka wata marka ka wato wax walba aad sheegay subaxnaaya aayda sita hoy kale telefoonka ma hayi qowes ii shabbe kale hoy il hada sita قولن قولن علو بقى ايه ستيفن كوحدي ساعي مالان قولها الشيذي وطن اه يا بنت ما حاني قد عي يا سيدا نيقلي ايش يا والله الوحسن نوصو قلي ننبقي عيسى لي داذو مستر ريبل سحنا يو نوصو قرعي وحاكل او نوش يا انيقي يا ديقا عيدا كينا مع لسيف الروبت سيقو يا سيدي روكالي
كريبتو لما كتاي شنطة قلب من محافظينا أيام إيمانا يا وحرف ستيفن روبرت إن أتوشي تو أنا جو حن أي كتب أسيجو سويدين تونا نينك إذا كان سيد أيجيو كلا صقر أي واكوما مركا وأنا توشي تو أنا جو حن أي ما فهمتي أردى ما حد يهرب تاني تاي وصوشي كأي كلاي نينك تيل دونا إنه ياي ربل ربل والله اني كان هذا الكيس مركز مقشو حناقي سيد دقال كيس عاد اركته وارجع جحيس ولال اد ايد اوعف سنيسا حقن جي علينا هذا اوي نينكا walaalba ii sheegay bas stop karinkiisa inuu ka imaanayo oo sigaar shidanaayo meesha kafeegana oo fariisanaayo intaas ayuu ii sheegay aniga wani ka sheegay saawe bunday go garaamay anaga ma dheeran ninka جورجي قال لنكا هل نكا ليا هل ونكا عامس هل نكا ليا يا كفلاني بقول حتى نكا ونكا مفلنا نكت دقيستا هوبكين انت لسه بعدين دبك خدوا مين كان
si kastaba ha kugu qaadatay meeshaan waa inaad iskaga tagtaa midba dhaandaa rabtidi mar dambe qalad ma galayno waa ballan wariyada akhbaar fiican ayaan idin hayaa aniga midin dilaayo balse waxaad ogaadaa akhbaarta xun akhbaarta fiican hal mar ayaan dhiibaa aniga waa dabeecadeeda akhbaarta xunna waa walaalkii na aniga dilay aninkiina waad ka daba baxaysaa ilaa iyo saddex ayaan idin dirinaa meeshaan waa inaad safaysaan waxaan rabaa in lagu maro meeshaan inuu daraalka dhacay iyo in kale ma fahanteen kow labo saddex war adiga yaa tahana isku kay sheeg war yaa tahay isku kay sheeg aniga adiga hal mar la isku kay sheeg waa ku baryayaa aniga ku sheegayo rishi ma aragtay gangisterna maaha dilaalna maaha sidaa u ogow mudanahena janaagar wiilkiisa waay socotaa dowladda madaxdooda ee shicibka la nabadgelyada dadka suga waa booliiska booliiskana haddii ay xumaadaan loogama baahnaba meeshaas inay sii joogaan waa in laga ragaa haju saldhiga qofol ku dhufo waayaha mudane furahaysii haye dii baawarka waa ku salaam mudane saldhiga daa naga xito shaqadeena way u dhammaanaysaa gaashaan leh ma rabtaa inaad ogaata ninkan waxa uu sameeyey lakshmi soo gal gudaha gaashaanlahana u sheeg ninkan waxa uu kugu sameeyey wiilkan waa walaalkay anigaga weyn waana dhagool aniga dad ayaa waxay rabeen dhulka inay naga xoogaan anigana askarigan ayaan u imid garab ayaan weydiistay isagana wuxuu igu xujeeyey inaan isku dhiiba aniga
dhammaantiin waxaan meeshaan idinkugu wacay wax kale maaha cunugayga wuu naga duwan yahay annaga meeshaanna waxaan ugu waday in uusan dagaal iyo fawdo iyo balaayo uu faraha la gelin waxaan ku mashquuliyey waxbarasho bangalor ayuu jiraa waxaan rabaa inaad faal ii fiirisaan xaaladdiisa waan ogahay inuu wiil fiican yahay waryahoy nin buu wahay gadaashii mareef halka maxaas ku sheegay sheekma waan yaabanahay be ninka waxa laga sheego iyo ta qofadaas layno iyo mislahana maxaa waaye sheekada ama ubagin mudane igaarkaada farihiis waaye ma waxa aana siis ade ha maxaa dhacay ma wax kalad aragtay maya igaarkaada waxa asheegos iyo wax kale farqi weynaa u dhexeeya basee waad ceerka dhulka isku jira maxaad ka wadaa ishee maya igaarkaad baarisku ay suufiyas ahay ma aho ha wiilkayga baari waa weliba kaale iska arag waaye dagaalna ma galo wuu necab yahay dagaalka weliba wuxuu jecel yahay heesaha hidaha dhaqanka inuu barto haa saasmi yan maligaada igaar yooyo oo dadka jugayahoo dadka jajibihooyas rabaan is iqariya duqa amas igaada waayada yaab waxay rabaan iska shee walahi wax ma aragtay saaqasay gelinadarwaaday maxaa sheego sawrya maxaa dhacay wax liblaaya maya igaarkaada qof mas jecel yahayne maya wiilkayga dhalinyarada kale wuu ka runtaaba igaarkaa gabdhadhan ma u dhawaada ma aho ma shukaansada ma ahoos warwaa maxay waxaad ku hadlaysid soo kuma sheegiraal cunugeega ayaa suuq ma aha gabdhana uma dhawaado waa wiil fiican ma saas ma ku dhihin aniga nin a v c balas beesa lagu tuuroy oo beesaska heesta oo saan qurax badan maa gabdha dhaafa hadday isla joogaan waa isjecel yihiin le ma aho yo wax ku weydii waraacun isii waya iga tagbax faalalow he gabadha uu guursan raba wiilkeega nooceeda iyo sheegba ahyabe gabarta isguursano igaarkaada gabarta waa la hela gabar qurax badan oo timo faras leh weliba sambeela leh afkeedna susu dhuuban yahay sunyaheeda madow waan ku dhahay iyado dhan waa isleeda waa jajaran tahay aan ku dhahaydina meeqa gabdhooda tirinoos adi odagiyan qaadi bileeka joog adeerkii ma igu soo darsamay maya waxa waaye wax kale ma gabada gabar qurax badan waaye warka badan iga jooji haddii kale sankaada dhexdiis ma arkino aan faalka fiiraya faalaa sankaada u dhigaa war badan maraba ani waa kuu sheegaya khasinyaadiya sankaada dheer xaki iga jeedi baxwarya faallo wiilkayga maxaa ka qaldana faalka maxaa u soo baxay ii sheeg hadalkii hore afkeygaa soo dafay wax kale ma jira maama makaste
wariyaa hooy si fiican faalka u fiiri haddii kale waad itaqaan aniga waxaan ahay waaye abuu macaano marxaba yaabu kan inta bas isa surmi faalka wuxuu sheegaa iyo dadkan waxay sheegayaan shaqam iskulaha laakiin runtii inaan iska sheeginaaba nooran anaga si kale wax la yeela ma laha meesha rafaad aku tiri runtay sheegaysaa hawdaa inay ka cad maarata adiga inaad dhibatid maarabta adiga war dadkan ma naxayaan hooy run ma loo sheego wax kale len u sheegayna meesha si kale ma leh waaye faalka been maa ka sheegaynaa seerata adiga markaan wariyaa hooyka meeshaas joogtaaka madooga dad diloole meesha aan isu jooga dabaal aan iska dhigin adiga dantaada fiirsa kama naxaayo xabadisoo gama intay kaaga dhacay ma taqaana adiga afka le yulubkaa dheesa ka bacdina hawdaada kaceesaa waa duduuleysa aan ku dhahay ilmahaya ku koraya dabaal maataa beenbeenta marmar waa loo baahan yahay runta ma la sheego beenbeen mar ilmahaada lu korsa haa mudane mudane waa fiican yahay wiilkaaga igaarkaa wiil fiican waayaan ku dhahay oo khatar ah haa mudanehay dhaqankana si fiican u bartaa haa mudane haa run waaye run waaye sugo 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 wiilkaadaan ku dhahay hero waay khatar waa isku dhaceysa oo kala dhaceysa aba dhac batasha wiil war wiil lamid ee ma jiraan ku dhahay wiil khatar ee waa wiil fiicanaa dhashay oo baare hadalkaad ii sheegteen run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu farxay wiilkayga dhegeyso he kuwan waxaad siinaysaa lacag ay weligood nagu soo xasuustaan ma fahanta hadalkayga lacag ay nagu soo xasuustaa macnaha manol fahmi ma ka shifan unug manal dil raba waaba kashakii kuwaana seewe rashiid taleefonkaagaa dhacaayo macalimada waxaan rabaa inaad soo wadid oo aad ii keentid aniga macalimad ma anaa keena macalimad aabba macalimad sabab laakiin sababtoo ah meeshaan macalimiin fiican ma joogaan waxaan rabaa waxay ku bartay inaan arko inaan keena khasbaa maho maxaa dhahay dhib maa ku haysto maya maya wax walba lacag leebahay soo moogeyd waa maxay lacagta maya aabba waxaan ku wadaa baski tariinka diyaaradda soo waxaas iska dhaafe imaw bari waan ku sugayaa uu imaanaya waa dhintid marka ma soocna waa gacangal waa gacangal aaba ayaa isoo wacay wuxuu nidaa hadduu aaba ku soo wacayna meesha aniga waxa lagu soo diray cayaaraha hitaa dhaqanka inaan barto arka adii aan ka tago waa kashif maa adiga ha weliba macalimadaa soo kaxyaal lahay may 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 ma kashif maay kuwa lahay he adigaan ku wadaano macalimada cayaaraha adigan ka dhiga aniga aniga laakiin ciyaarahaas ma aqaani yaa yaqaane aabo aniga waa kashif maa yaqaan ma kashif maysid aniga waa iska cayaari heestarta iska qaaday ayaga ma fahmayaan hadda adi ciyaar ay dhaheysa hadhow tiin heesaa laydhaha kashifa imaana caadi waaye waxaa taqaanid leh sameeyo aniga maxaa aqaanaahe intaa taqaanid no ayga haddii sheekada mar caadi ay noqoto markaas anaa runta u sheegaa adiga inaadan ahayn maaragtay fiiskaagana xoogaa baa la bedelaa macalimadaan ku akeysina hay waaye bal wa wasku cabsane jibdhe soo soo fulmato hay waaye hay u qaylhe waaye makuu qaylina waa ku baryaa iraac macalimadeeda ii noqo waa ku baryaa aniga macalimad kuusoo akeysina waa ku barya anaa khatar kaariga hay waaye dhibkayga laakiin hal problema jira aniga saddexdeyda hooy inaa ogeysii waaye ku soo celi maxaa dhahday saddexdeyda hooy inaan ka amar qaato waaye aniga saddex hooy maa leedahay haa maxaa jidkii banay hay aniga waa idhamaato waa idhamaato waan kasaaray waan kasaaray ebera eber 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 ebera bisa inaan iska dhibtaa iron rashiid adiga maxaa kugu dhacay adiga saddex hooy hadii aa leedahay meekh aabbaa leedahay aamusuriya maxaan aamusa or adiga saaraya kama hadli kartid adiga waxaa ku hadloos fiiri marka hore marka hore maxaad runtii ugu sheegi weysay marka hore haddii aan ogalaa saddex hooy inaad leedahay jeceyl migu awuur leh kale saddex hooy haddii aad leedahay aams meeqa aaba ayaad leedahay ii sheeg ileen saddex hooy ayaad leedahay kaal maxaad baynti ugu sheegtay meeqa aaba leedahay adiga faamilkayga asaarooda kama hadli kartid aams ayaan ku ri haddaad rabta faamilkayga asaarooda inaa ogaatidna soo bax aniga isoo raac adiga indhaaga wax ku arkaaye soo soco qofaan ma ujeedaa waa aniga hooyadee qoftaana ujeedid waxay isoo korisa aniga 10 sano ilaa aan ka soo gaaro waxayna isoo korisa sida gabadheeda oo kale aniga dad ma lihi agoon ayaan ahay anigoo yar ayaa halkan la igu soo tuuray rashi maamadan ilaa 10 sano si fiican ayaa anigii iisoo korisay maalin ayay xanuunsatay maalintaas ayay ku geeriyootay soo baxa deer isoo raac hooyadeeda labaad inaan ku soo baro ayaan rabaa ilmo waxbarashada waa inaan ku dadaashaa hooyo
wani salaam ilmo hooy hooy waan ku salaamay wiilkii aan kuu sheegaay magaciisana lahay rashi waa kana hooyo waan ku salaam wiilkeyga waad ka qaad hooy hooyaday ilaa iyo 15 sano aan ka gaaro iyada ayaa isoo haysay waxbarashadaydana way ku dadaashay aad ayaan u nasiib badanay aniga hooyo galaaska markaad dhamaysad xoogaa bannaanka ma ku sheekaysan karnaa aa gabadheyda soo bax rashii hooyaday saddexaad ayaan ku soo baraa ilmahayga sidaan calaamadaha u kala barta hooyo waan ku salaamay waan kuu duceeyay gabadheyda hooyo rashii waan ku salaamay hooyadan waa hooyadayda saddexaad annaga 15 sano kadib halkan ayaa naloo soo bedelaa kadibna meeshan ayaa nalagu xanaaneyn jiray rashiin ilaa iyo haddana iyada aniga iga warhayso hooyo inaan kula hadlaan rabaa ciyaalkaanaan fasalkooda geynaa kadib xafiiskan imaanaa xafiiska sii taga hay hooyo rashii soo bax rashi maxaa samayna adiga dadkoo dhan waynoo jeedaan igiraan laqo waxyaala qaldan ayaan ku dhahay adiga waan matiin anigaa kuu joogo waan ku jeclahay rashi wiilkayga arrimahaaga iyo arrimaha faamilkaagaba gabadhayda ayaa noo sheegtay wayna kugu faraxsantaa way waa mahadsantiin ayna keenay sabax sabax sug adiga hee dibaali sidaan kuma fasixi karno a xalfada ayaan ugu talagalnay oo weliba iyada dooqeeda ah marka adiga isoo diyaari iyadana diyaarinaynaa waa goorma galabti okay biri waa bixi karnaa moo ha way waa soo diyaarina మనలో కమ్మనదంటూ ఒదిగుంటే
ఎవరికి వారే జగమంతా మనవారే అనుకుంటే పరులేలేరే ఒకటే కొమ్మ పువ్వులు ఎన్నో ఒకటే సంద్రం అలలెన్నో అడువణువు మన ప్రాణం అందరి కోసం నలుగురిలో చూడాలి మన సంతోషం ఈ మాటకు రూపం దీపాలి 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 చెప్పలేని ఆనందం గొప్ప మంది గుండెలోన ఇటుగానే వచ్చాకే తెలిసింది నాలో లోటు చూడని కళ నిజమైలా మార్చేసింది నన్ను నీలా అరి నిన్న అటు మొన్న మనసేమన్నా ఇక పైన ప్రతి అడుగు నీ జతలోన అని నీతో రాన దీపాలి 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 హో దీపాలి దీపాలి ashiyallaysiga inuu oo kala gidis lebno yinde arin naga dhaaf waxaan dadanka oo maxay waxaan war adoo sidoo yahay inuu kusoo yahay tawdiye duq taame jirkeed qatar ma bari tak shahriyal saama yarudu waan niki sibe ila taqda babo babo salaame babo ika استاغ استاغ ويلكيغا حضرت اي صح حضرت دوله ودعاء سنت ويلكيغا اديان وما هي ال وطن ويلكيغا مركي ايرت سدا مسكين وهدا يا الهي هذا مسكين وتهي ان كوغو فرح سنا ويلكيغا ها امي ان مسكينه هاي ان ويلكيغا مسبره ها اي ادرا ها ادر ادر معان معان لو سلام لو سلام والله غور سطري ها ها سيابسي ويلكي بس ولالكي مركن اركو ويلكي ادي ادم وفرحة عني عني قلنا خلبك ايقا جابا كورني معلم دي غطنا ابيق عني قويك هاد عاي هاد عاي هاد عاي وادو عاي سنت عاي عني قحفة فينا هوي تعباني قعدة اكو شيء ابيق واتقوين تاي دخ اسك ديك دخ عمل شيانا دخ سمي هاي اخد شيء زواحد اخم بكالك عانتي يقبو كين عانتك اخبتي dabar manol manol dabarka hay xaalad caadi ma aha maya dabarka leh aanu nooyna ha dhageysta dhamaantina wiilkay ma shaawo ma da farxad ayaan sameeyay mandirka waana maadaan raashin ayaan ka dhaljinay hay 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 wa maayna babu ها ايه محاي وحن وحبا ماها فريسة حقا ده وان دون ويه بابو ويه ما دام ويلكي غيرانتيس إلا يهد دهي ساهي دهي دهن كاو فورتو كنوغ دي وحن بالمينين عيارها قطر كو نورو وانشا اللي يرهدو لبي ها
marka waxaan rabaa tartan inay wada galaan kii laga raayaan arko laakiin waxaan hubaa wiilkayga inuu ka raynayo waan fahantay soo maaha nuuro washa hadda waca wac ay nuuro washa taana maqlaysa soo gal gudah wani salaame magaceega waxaa la dhahaa nuuro wanshe shaala laalana waa ku magac dheerahay ninka intiisa heesaya maarkin anaa tiin dheesh jooji anaa laga badiyay laakiin ana intiin dheelay hadiisa heesta usa jooji usaa laga badiyay baraka qaba warkii wa efaanteena umalaynaya eltartama haddana ninka ragaya waa wiilkeyga weeye wiilkeyga iga arka ma eltartama hayibe sankiisna si sobsdheer ya arko iga tagdhaba ay goosanine yaryaryar miiskintee waay ii tilmaama be war iga lix qoryaanba ugu nacbanahay adduunka eh ii dhig be horta aniga meeshaan ma arkino ciyaar wax aan ku haayo male hungurila ay wada ay haba adduunya ay wada haddii la dheeli waayne waa la ceeboba hadhooti garan waan u baahnaa aniga caw haye kuwii muusika tumaayo wax itusa bise u tumaysi muusikiina waa ka hele haye amagoo diyaar waaka okay wiilkayga orodu istaag heesta qaadaysid uu sheeg si uu diyaarsan cayaarihiisa wayaab waa la gacan galay ideoria cayaar noocay taqaanaa aniga kaweemayaa la kasaa dhaantaa la kasaa warsaqda iyo wiilba bacgadinka bacgadin haa sheen cusub haddee soo baxday jeebkaaga mu yahay waryaa hooy joog warya aniga ciyaartee wax ma ka sheegi kartid aan ku dhaha haddii kale waa ku hargufaa haddii ada tala isku heynine tala ma haaye edhe kaali labadan may waa laba khatar ah marka way isweraysanayan waraysigooda sida ah war hees la kaseenin ma leh sharax xamari kabeewey nooc walba waa hees ahaan ku dhahay cdyaa maxaad tiri cd yani cdidaan ka dhegeystaanoadiga macalinkaagi sheeg macalinkayga kawad ajaana jile waaye macalinkayga labaadna shigshigaa la dhahaa macalinka saddexaad haddiin kuu sheega suuraj khaanala firq waa kaasaa maqlino mago iyaa ninkaan khatarisu egyahay inaan waawey waay waa labina firi cayaaray oo afka xabad lay geliy wili ma ragta aloba ay iyaa kan anas iwaabira waaya iskana hooy kaal wiligaa nin heesay oo wadnaha istaaga aad ma arag ya hii maxaan ku daaray diyaar he haya diyaar mago arinta khataatee bana khatiye kan mago khatar waaye maloo geli kare ammaan roora laadiin roora dan xabad ama listo iyaa ninkan khatar waaye waxay iraan aab runta inaan iskaga sheego haddii kale baxraan gelaa haddana dhay aba iyaa iyaa aba iyaa kaali kan tala mahaaniya abaabaa maxsuga haya kaali kan ma ku fahmi isgaadkaada sodaa waabaabaya laaka iska dhaafi maxaa dhacay mise fahmi laadihi maymaymay hal shuur ayaa noo harsan waa shuur ha baaba laxankoo yaran suu bihina ereyadoo yar abo waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga xataa waa rabo mogtah ani nafirke waa cabsahay inaan kuu sheegaa rabaada ig weyn adi marka hore ii sheeg abo an dheel ma kasaayey runtaad ma ii sheeg dheel mataqaanid kaalkan tala mahaya maxaa meeshaan keen marka haddaan cayaar aqoon ii sheeg abo waxaaba xaafado viro ma lahay ma arkino aan ka hees heesi jiri marka step steba intaan ku soo gaari si step step aan ugu heesay aan rasulba aan ugu niikahay aan wax ugu tumaay maanta mujadido bilada liisi khataraan iska dhigaa marka hungurila ii geeyay abo wax kale ma aha runtaada aabo hadduu arrintan ogaado ya xabadu madax kaaga dhifanaa dhinacanoo kaa gelinaa dhinac kalena abo waa ku tooga waa iska baxaa abaabo abo waa ku tooga ebadbaadi dooba ay waa ku tooga hal mar le waa ku tooga jaansi aniga hadda heesteed ayaan bilaabaa adigana waxaa la rabaa inaad ciyaarto ma fahantay waxaa isdiyaarisaa waay abo waa ku tooga abaabo abaabo diyaaraan ahano a ku dhufta ¡Hasta el tiempo! ¡Hasta el tiempo! ¡Hasta el tiempo! ¡Hasta el tiempo! ¡Hasta el tiempo!
cajaayib waxaana fanaanka ah ogiyo meesha waa lagu gacan gale heesto heesta ku dharaab mas ahay gabay mas ahay geeraal mas ahay waxa si weyn sidiid umahad celi sidii ay shidnay iyo abo oo sidii le macnaa ima talasi oo rubaayaalka camal oo loo yeeshay ka warbadeen banaanka loo bixiyo taqsad aad tisdu ka ogaada kabar sayeyay sa islam ogaanayo martare igdar raga sa babo ajaayib wiilka ajaayib waa la dhacay ish cala fanaan ba tahay salaama mudane fadhiiso waa fadhiistay waxa waaye sanadka hore tigidka adaa garab igu si mogta meel eega sanadkan markaad aad garab igu siiso waa ku guulaysaa waxaan rabaa inaad garab igu siiso adoo iga diideen iga aqbal ome ha mudane xafadiina biyo ma haystaan isbuucii hal mar ayuu imaadaa biyaha oy kaali kofi xafadiina jidka galaya ma nadiif ba raf waaye raf mudane aad ba udhegayso waad maqashaan u malaynaa wax meeshan ka dhacaya haddii aad shicibka wanaag tusi lahayd maanta iyaga ayaa ku dooran lahaa aniga imaadan imaadeen casharka aad wadda horan u akhristay kowdhe martaan ka dhaqaanji waxaad wadda wax kuu suurtagalaya maaha waad dhixi kartaa waa ku barya waa ku barya abka magana saasaad dhihin halmar halmar oo keliya shan daqiiqa si qolku kuwada shirno micnaha waa ku baryaha iga diidin abka waa micnaha waa kula hadla inaan kula hadlaan rabaa walaalkaygii waa ku barya abkaa magana ha iga diidin garab isi oo ila jir haddaad ila jirto waa hubaa inaan guulaysana ciidan fara badan shicibkan adii ku taageersayiin wax walbaba waa toosina lacagtii hantida anle aniga weydiiyan kudhao kugu faraqa waa kugu wareejaa waa ku baryaha iga diidin abkaa magana umaye odushaar boqolooc bes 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 intaa igu filan way hurgufta ma nooli ma nooli soo istaag waryaa halkan aniga haddaan u baahanahay rednow meeshan waan kugu dili karaa sababtan kuu dili waay maxay tahay ma taqaanaa aniga sharafteeda inay hoos u dhacday ayaan diidanahay middeeda kale dadka ha u sheegin inaan ku garaacay haddaad u sheegtid cid ku dooranaysa haba yaraatahay ma jirto adna waad ciboobaysaa ma fahantay soo soco oo farxadda iyo qosolka muuji wejigaaga ha is ceebeen inin weyn ayaad tahay dadka iyo ku arkina duqan maana u soo jokeeyey ma nooli ma nooli ma nooli maanta ima noolaana duqaas janaarda la dhahay asoon dhimanin caafimaadkayga oo kay ima noqonaaya iridayd xalaal ma aan ku dhahay duqaas minow ii noolaado isku imaada dila duqaas maxaa ku dhacay wejigaaga ya duq janaardana qolka inta lagalow daamanka iga soo dhuuqay uma jeedido inuu dhig iga socdo xaa kugu dhacay xay tahay soo dil ninka ninka kaw ka soo sii lacagtaa rabtid weydiiye laakiin anig ma dili karin ninkaasi ma dili karin ku leeya ole adada dili karin orod saariska xiro jijimana xiro had igugu joogtaa ninkaas cid dili karta nagma jirtabe cid dili karta riyaa kaale maanaad warkaasi leeda war ciidankooda intaas ku soo wacdid beri wuxuu imaanayaa mandirkau imaanaa dad rabaa inuu quudiyo meeshuu dadka ka quudin lahaa isaga kharajiya micnaha ciidanka dalka naagaha soo gashta dheh dhakacfuu yaan iska soo dhigaade si oo idin kaga shakanin dhakacfuu wax ma dilowsu leeya ma ogtahay socda inadi halinka talbeeli waaye yaraa dhirta ma dhoodi అమ్మూరిన్న ఇంత భయంకరంగా ఉంది కాళికాదేవి కదా రాగి ఉంటుంది ఆ పూజారి గారు పూజ మొదలుపెట్ట
Maria Raju. Ada kahaya guru gay. Wah, sosok. Raju, apa ada kerap yo ramah? Orang tak sekitar sosok adik. Nafkah dapat dari ni. Wan ogah, etibu bah abu. Di gaya kasar no, semua cerita. Wan ogah abu, etibu bah abu. Ya, mana etibu bah lela? Abu etibu bah yang kudai. Hoyo, ab, walal, arur, I inta tulidan tegno, anaga nattaagaysan, wa inay gadaashay ku soo feeran darsada. Itwalbo, orbto, abeeg inay disho, hadi at kendeen kartaan. Dulu ketiga, war hati atau harus kahisan, alu ini dulu ketiga.
soo diri Sergio. Ada abiga ayaad rabtay inaad disho ma? أنا كنت لين ما تقعنا ذيك هاي تعال أبي شرفتي سيهو سود عزدان كنت لين كذا خاجي ماشى ما ده إخرتو أنت دوني تكون ولا عيد قيان تمره لكن ما أنت أريك يا قياني هول أنا كنت سنة أيد فرح لك شيء وأنا كنت استويل في عن محيطة بلايان وحكوه كالفاي يعني اديك ما وده جوجه كالنقرقان مايا مايا مدر السلاسة ليه مدرني انيك انتان كل جوجه ويليكي وحكو مرين مانا كاهر امانين لكن ما توحان كوشيه جايا كشي وحسمي وحقلت من السيحين محاكو هاد ليسا وريا هدو وحكاري لك وان ويليكي يا وحكاري مرشيغانا وحكاي او انت سخفوت كل شيء سمانت لاي او هورتا رب مت مت او قد المغنى وح مقاليان مظهر ما انت مبتا رشيات او هالن اذيك اللي قد لها دم اللهد مظهر نمرك هوري عنيق وحان اوهستي رشينا بعليق على دلن لكن ما انت محان اوغالي تفكاس عدوه ايه مركي هالكان ايه مالين او مت مت او دي لأيام وحان اوغالي رشي مالكنو انو ويل كذا او ويل بديك قاليلي وحونا تبتو صوصاري ويجيكي سنبتاها مضان وحواتا شبالك قوري جيسا بسبك مالشتو اي قوري جي شبالك وحاتو باتا انو شبالك لشتو مالك انو شبالك مضان حوغا هذا الكام بدي اقرال النخو وقو بايا قولان رجوه شيئا واسح ويلا سحيئا اذنك واحد ربطان شيئا لكن انيه مرنبه وما وقلانا يويل كيغا إن أو جروب كي أو كوسو بيرو ما أهمي دي قد دقيسة تاس صندت كو عاولينا إياه يالان عادو فرابة دو حل إغانا لسو ويرنين مشي إيجي كرانيغا إنو جيغينا وحيغا كران مرهو إياه مظني وامحي عبسلان مانتا ورقفك واحد في عن سميو لما شد سيديسة ما كان بخو مظني بوسك العديق لكو فرديسلا إلو ورشي لكو بدلا إلو سيغا نحكرا شاية سيغا مظني أب أنا سيدين كاغو دبنان كرا وهي أكتر أيام كسو كوري إنو هانتي آت إيان أغو حماها أنا وهي أذي سيد آت إل ربتي ما أنا نقنن أذي واحد إل ربتي إنا نخضو موسكيستي هويا الشيك انا اللي عنا مو باهاني يقول سوال حتى يقول له ورملي قول كبونا عن ربا اقوها كان يخبصو بيسا دي اوي وهركو في ما انقل دادي خوه خبصو يقاتك
kusho kusho ee walaal sirjo ha aan ku imidde warqada qaado lacagtaas ka warbada ma rabe warqada waa gurigay hadde waa gurigay hadda dhax jeefo adigu waa ka tixaysa markood ku noolaanaysa ya mugas gara tan ku goosan kula daga ka warne warbada la balaayay xarab qadada lacagta idu kusho be qaado warqada ara aniga hantim marabo lacag marabo guriga marabo ee waxa raba adeegas xumo sharbaha teetin kale in la dilaan raba isagii familkiisa haddii la laayo geerideeda xalaal waa waa ku hanti beela aniga dadkii kale tahday dili waayeen wax dili kale oo soo wadolkiisa mid ka mid ah saas darteedana kugu wacda adiga iil bastaad tahay oo tabar dare ee ku hayso iilkaaga hortaada dameer camar loogu jiiday waad ka aasan kartaa hadda rifan fudha ilcada ahayd ana kugu qofa maxaad iga soo dantay halkan maxaad ka soo doontay waad og tahay adeerkay inuu igaraacay adigana aad iigu dartay hadda maxaa iga soo doonaysaa hu adiga maxaa u malaynayaa inaadan i dhalin adigii ma dhalin maras waryaa ma waxaad rabtay inaad garab ku sii adiga war haddaan garab ku siina labadiina madaxiina ayaa banaankaas la wari lahaa ma fahanta hadalkayga war adiga wax inayaad ka xanaaqay war aniga toban sano ayaan xanaaqsanaa oo ninkaas xarash aan ku gaaday hadda wax ma samayn karno laakiin jaanisaan ku raadinay ballan waxaan kaa qaaday inaan dilo kursigiis ku fadhiisto aniga indhaha ma la iyeeday kursigaas adigaa xaq ku leh odaygaas waqtigiisa waa dhammaaday odayga joce aniga waxaan dhahaa stephen stephen dilaa yaryarooto iska ahaa ciyaar sakiinu ah hadda waa barmoosay waxuu noqday dilaa weyn labaatankii bambay lagu dilay dartiisay god ugu jiraan usugaa joociyey adiga waxa kaliyan ku farayna noo samay inta kale usugaa dhammaysanaayo ma fahanta hadalkayga iikaad aan kuu soo dhawaaday mugaan jaanis fiicanaan haysanaa waa ku maryaha naga beer daray waa salaamantihiin fadhiiso wiilkay fadhiiso fadhiiso aan walaal waan salaamay fallowgan waxaan ka keenay mandirka weyn waa fallow fiican maadaama ducada ay soo dhowda waxaan niyaystay aniga wiilkeena iyo gabadheena arooskooda inaan ka wada hadalno oon meeshaan ku dhammayno marka fallowgan waxaan u keenay inuu noo fiiriyo haddaad rabtid aniga waad bedeli kartaa fallow kale waa raadsan kartaa maya maya maxaad ku hadlaysaa soo walaalkayga yar matid waa okay wadaadka wadaad gormaan ka dhigana arooska faalka markaan fiiriyey waxay ku aadan tahay maalinta ducada maalintaas oo ah maalinta ugu kayrka badan ma garatay aniga waxaa ila fiican maalintaas inuu guurka dhaco mudane adigoo raalli ah laakiin laba meel se isugu kala qabinaynaa taas ayaab ah taas maa dhib leh annaga madalka aadaynaa rashiina meesha arooska waa nooga sii hormaraa enfiri raju rashiyaad raacaysa adiga ma fahanta hadalkayga israaca ana meesha karanada adiga maa ku raca mudane may may waxbaa kal wulaan anaa walaalkayga la socon soo sax maa walaalkayga adi rashii raac anaa walaalkayga raaca oo aruntiis walaalkayga asiga ayaa mar walbaba garabkayga taaga ordan rashii raac adiga rashiyaan ku wada awad gabadhi awad gabadhayda nabad walaal nabad soo baxa waa ikana arday gabadhayda rashii raac hooy rashii raac adaday hooy inaad raacdo maartaa hooy iska raacano waa kaa qaada wax ma diyaarisa diyaar ma yihi haa waan diyaarinay ee soo bax waa guulaysana waa guulaysana aabba hata ayaa qorsheena ku guulaysana aabba duqaanne maanta ayay u dhammaatay
نمو هدانا نمشد كوكوبي نمو ايشك ايشك يا خداي نفتح لسعطه ايشك
gayga ayay dileen dadkaas waa inaan raadina markaas kadib rashi adeerkiisa annaga waa naga soo baxsaday waan weyne kadib wuxuu ogaan inuu la shaqeeyo nin steven roberta la dhahay oo gangistarada magaalada ugu weyn kontrabank ka shaqeeya inuu la shaqeeyo sidaas ayaan u imaanay bambay rashi bangkok adiga wuxuu kugu imaa dadkaas masabradooda inaan helna annaga waayo dhibka annaga noola geystay ma doonayna famil kale in dhibkaasoo kale loo geysto rashiidna wuxuu go'aan ku gaaray dadkaas ilaa mid mid oo asagoo u dilo inuu sahabeen oo sasaaxan oo weliba maalinna oo sasaaxan hadeerna waxaa inoo dhiman saddex qofood oo keliya stephen roberti aabbahaada aabbahaada annaga janis ayaan siinaynaa dadkaas ciwaankooda sii toosa doono sii wuu naga badbaadaya laakiin ciwaanka dunisiibay waxay ogaataa aabbahaada naftarkiisa inaan dilayno haddaba aabbahaada janis oo haysta igraal noqdandine si aan dadkaas oo hel darteed ayaan jecel been ah kulama talay fadhiisano adiga fadhiis maxaa la taagan tahana dadkan yaabay leeyihiin ani waaba ku wareerba arrintooda kana isku cunaso ho cuno waxaa laga yaabaa maskax inaad ku keentid fiican sheeko fiican ayaan rabaa inaan kuu sheega aniga wiila wuxuu leeyay gabar waan ku jeclahay gabadha markay jeclaatay kadibna asagana muxuu leeyay ma taqaana qof kale ayaan jeclahay aniga middaas ayaa waxay ila noqotay wax la yaaban waaba yaabanaa aniga dhegayso wariya soo fiiriya adiga jeceylka beenta aad ila matalaysay okay ayuu ahay ka runta ee markaad ila matashid aniga sidee noqon karaa ii sheeg habka jeceylka beenta aad iiga matashay ayaaba ka helaya ka runta ah sidee noqonaya igu celiyaaqay hal marno warinayana నిన్ను పక్కాగా పెళ్ళాడే పిల్లాతనే నేరుగా మామూలోడి అనుకున్నా సుమారోడి అనుకున్నా నువ్వు మామూలోడి అనుకున్నా సుమారోడి అనుకున్నా అందరిలాంటి అల్లరోడి అనుకున్నారా అని నీలో కరెంటు కండలో టాలెంటు ఇంతుందని నేడే కళ్ళారా చూసారా నిన్ను ఏ తల్లి కన్నాదో పొరా పొరా పొర్రగా నిన్ను పక్కాగా పెళ్ళాడే పిల్లాదనే నేనుగా అరి ఎట్టంటోడినే అయినా ఎట్టంటోడినే అయినా ఎలాంటోడినే అయినా ఎంత టోడినే అయినా పిల్ల నువ్వు చిటికేస్తే చిత్తమ్మంటున్నా నాతో జాలి జాలిగా ఎంచక జోడిగా ఆడి పడే ఆడ తోడు నువ్వేనంటున్నా అయితే
చూసి ఆడాలంతా ఫ్లట్టర్ అయ్యా బాబా కాంపిటీషన్ చాలా చాలా టైటర్ సరుకు సోకేసుకున్నా తలకు తవల బాగు నాదేనంటూ వట్టేసుకున్నా నువ్వు ఇలా చికేసాకాండలో సరేలేమన్నా నాలో సగం నువ్వన్నా నాతో గిల్లిక జాలో లిగ్ అల్లిక సరిపోయే సఖీ ప్రియా నువ్వేనంటున్నా నిన్ను ఏ తల్లి కన్నాదో పిల్లా పిల్లా పిచ్చుగా పందేంట్లో పెళ్ళాడి చేసుకుంటా మచ్చిగా అమ్మని ఒంటి రంగు మిలా మిలా కొహినూరు రమ్మనే ఓ రానవే గుండెల్లో నా కొలిబారు ఒసిరే నీ కౌగిల్లో స్వగానికి ఫ్రంట్ డోరు పడితే ఉట్టు పట్టి నీ చేతుల్లో బంగారు నచ్చిందే హుషారు అరే నువ్వు నేను మేజరు ఎందుకు ఇంకా లీజరు నిన్ను గుచ్చుకోవాలందే నా మెళ్ళో పులి గోరు నువ్వు ఏ తల్లి కన్నాదో పొరా పొరా పొర్రగా నిన్ను పక్కాగా పెళ్ళాడే పిల్లగానే నేనుగా నువ్వు మామూలోడి అనుకున్నా సుమారోడి అనుకున్నా నువ్వు మామూలోడి అనుకున్నా సుమారోడి అనుకున్నా అందరిలాంటి అల్లరోడి అనుకున్నారా నీలో కరెంటు కండల్లో టాలెంట్ ఇంతుందో నేడే కళ్ళారా చూసారా నిన్ను ఏ తల్లి కన్నాదో పొర పొర పొర్రగా పక్కాగా పెళ్ళాడే పిల్లగానే నేనుగా ciidankeenu dhan halhal ayuu u leeyahay qofka xigu soo weerari doonana waa adiga waxaa aniga ila roon ninkaasinaan annaga weerarin midda kale waxaa raadinayaa stephen rabin inaan u sheegna ayaa annaga noo fiican hal mudan hey ninka aad sheegayso keligii ayaa ku filan kama baqaayo xaggeen keli karaa ii sheeg ii sheeg guriya halo hey laba ciidankeena ka mid ah haddaad dishay ma waxay kula tahay stephen robert inaad dili karto middaas mid kuu suurogelaysa maaha stephen robert ayaad iskaday weliga xataa ma arki karis waxaanba la yaabanahay seed ugu fikirtay inaad labadaas qofood adiga aad disho taada ka fikiroo keliya maxaan kuugu dhigi karaa si galgaceel igu sheeg labadaas qofood maysan ahayn adiga ayaan ku afduuna afduun oo weli waad isii sheegaysaa miya waa dabeecadeeda qofkiina u sheego oh ii sheeg xaggee igu afduubaysaa goormaasi afduubanaysa barta adtaagantaha ayaan kuugu afduubana ka warane waaw waf caleeg nin khatar ayaa tahay gurigii mayaad u afduubanaysaa berita ayaan ku sugayaa afar saac markay tahay igu kaalay gurigayga waaya beritaan sarki doonaa geligayso waxaa ciidan magaalada noo joogo beri afar saac waa inay guriga xaadir ku ahaadaan ma fahanta anigu naanu ah ayuu ileeyahay gurigaaga dhexdiisa ayaan kugu afduubanayaa ninka waaba ismahadiyey hey guriga adiga waxay ila tahay balanta inaad ilowday inaad iafduubtay sidaay agteyd xataa ma imaan karta ma fahantay xaggee joogtaa sheek ii sheeg waan
ku imaanaa ma iman kartid waan ku imaanaa hal afduwo adiga waa inaad u sheegtaa labadaas nin meesha uu ka helayo waayo dhib badan ayay u geysteen familkiisana way baabiyeen xataa naagtiisa way ka dileen haddaa sheegi weysna aniga ayaa ku dilaayo micnaheega waan kuu dhammaynayaa sheeg aabba maxaad la aamusan tahay nantani aniga dadkayga maba iga soo horjeesan karaan soo moogid hey maxaad sugaysaan hooshiina maad qabsataan idilno idilno maxaad sugaysaa idil idilhe soo rid xabada waxaan u malaynayaa adiga inaadan gabal iyada ahaynbo soo rid xabadno idilheno nantu farxadayay kaa badanin weli dheel ayaa qabi ku ah maxaad sugaysaan ya maxaa way sidan ha la yaabin adiga reebel ciidankaaga iyo wixii kuu shaqeeyo dhan xali habeennimo ayuu kaa iibsaday waqtigii qaaliga ha iga beerdareen ee ii sheeg stephen robert kuuma sheegaayo raju boos qolkan ee sigira ninkan kuma hadlaaya ee qolkayga ii geeya fadlan now raju naanu sidaan u gali doono ma rabo gabadhiisa inaa aragtay xaafadda hala geeyo lakiin rishi wax walba u ahaadaba waa aniga aabbahay nandi ilaale ha ku fikrin inaan aabbaha ahay aniga ma fahanti rishi stephen robert iyo aniga ma aqaan xilligaan la dili doonto balse aniga waxaan kuli lahaa ayada ka bilaabo marka hore waayo saacaddan laga bilaabo ma aha gabadhayda dil ayada dil ayaan ku leeyahay ayada dil ma fahanti oms ii sheeg rishi waa kuu sheega iga da blis dadkaas waa inaad halkan uga yeertaa waxaad ku dhahdaa diil fiican ayaa idin haya ma imaanayaan dadkaas way imaanayaan adiga haddii aad la hadasho way imaanayaan okay stephen soma lahadal halow diil fiican ayaad idin hayaa nanu ayaad idin la hadlayo diil boqol milyan ayaad idin hayaa waxaan ku kulmaynaa sida caadaheed meesha aan ku kulmi jirnay How are you?
magac aad u fiican yahay kala baxda balse aniga kumaanan fikrayn fudeedkan inaad igu helaayo fiiri macnaha waa ku maryaa khaladan kaa galay mar dambe khaladkaas ma dhacay nacafi inaad saas ku dhahad filaysaa soo maa saasaad rabtaa soo maa adiga ma ogeyn miya roberti inuu adeerkaa yahay waxaan u malaynaa raadinta aana raadinaysay muddo laba sanaa inay kugu qaadatay annaga dhidhiil naguma helaysid waa daalaysaa adiga waxaad rabtaa stephen robert inaad disho soo maa labadeen inaad dishaa rabtaa nadil waa ku hortaaganee waryaa doqol ayaa taa adiga stephen robert labadeenaba malihin telefoonkaaga dhacaya ee qabo robert waaye waxu ku soo wacaya hay wiilkiiga stephen robert waa ogaata waxay yihiin soo maaha robert inuu adeerka ayaa waa ogtahay soo maaha weliba raadiskeena waxay kugu qaadatay muddo laba sana adiga waxaad rabtaa labadeen inaad nidisho bilow aad nidisho iska dhaafe korkiina tacsi saaran xitaa kama buubin kartid gacalisadaada iyo staafka qaaska aniga ayay gacanteeda ku jiraan weliba waxaan kaloo kuu sheegayaa adiga arrin fiican akhbaar degdeg aan ku siinaa hadda adiga waqtigan laga bilaabaad ma afduuban tahay intay ku geynaa mataqaanaa guriga hooyada ay aabbaha ilaahan jireen oo weliba aniga si naxariis daraa aan ugu dhex dilay marka war badan ayaan kugu daalin ii maw adeer soo dhawaaw wiilkan adeerku ahayo soo dhawaaw waxaan filaa inaad aad igu xanaaqsan tahay maxaan samayn karaa adduunyadaaba sida iskaa qofna wuu dhintaa qofna wuu noolaadaa aabbaha markaan dilay aniga indhihiisa way xirnaayeen laakiin qaabka aan u dilay haddaan ku tuso calool xum ayaa ku dilayso qaabkaanaan u dilay fiiri xabad halkaanaan ka saaray gadaal u laabo adiga waxaad rabtaa stephen robert inaad disho soo maaha war dil aad disha iska dhaafay korkooda xitaa ma taaban kartid muddo laba sano ayaad annagana raadinaysay laakiin muddo laba sano ayaan ku silcinaynaa ilaa aad dhimasho naga tuugta annaga tala ma haysidaan ku dhahay anigoo kale ayaa lagu tilmaamaa ninka ragga ah puu ragnimada iska yeelmaan ee waalo dhashaa adiga markaas ayaad wax isku sheegaysaa nin rag inaad tahay keligeega ayaad boqol qofood iisoo wadatay markaas ayaad isku tilmaamaysaa nin rag inaad tahay nin rag ma tegid adiga war dadkii familkaaga ahaa ku aaminsanaa ayaad qiyaantayoo baabi isay markaas kadib ayaad isku tilmaamaysaa nin rag inaad tahay war heede eeyahan aad wadato hubka intaad ka dhigto car gacmahooda ha igula dagaalamaan waxaan ku tusnaa mid inaan dhul ku dhigi doono car shan daqiiqo ayaan kuu qabsanaa isla shantaas daqiiqo aniga waxaa igu badan ah gacan in aanan qaadin laakiin shanta daqiiqo kadib waxaan kuu sheegayaa dhammaantooda inaan baabi'in doono keligeega weliba balse shantaas daqiiqo markay dhammaato aniga cid aan cafinaya habeelaatee ma jirto kulligiina waa idiin baabiina aabbeega ayaan ku dhaartay car midii ku jira nin rag ii sheega mahadla amsutihiin soo socda kaalaya haye hadle nin rag maa nin ku jiro oo asaga la dagaalami karo isdeji walaal isdeji ciyaarta noocaan oo kale aniga waan ka helaa waaba ciyaarahaygii hey aniga markaan dagaalamaayo hub iyo gacanba waan iskaga filanahay midda kale waxaan kuu sheegayaa adigoo kale inuu la dagaalamo nin raga maba ahan adiga waxaa kugu filan dumarka oo keliya gabdho hey ha laga shaqaysta ninkan
double finish. Hey, Stephen, ducidan waqtiga saga Bertrand waxba iga ma qaadayaan. Eeyagaaga soo dirso dhaqso ii soo dir. حال قاري وقتي أبل بيبي حال دي سوقه وروي ماشي كدقاق يا حد لو قتليني
أنا يوم ما أنت كتب لندن يمي، إيه وحنا هدي بلودة جعلت.